بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وإذن السلام يا ما شاء الله تبارك الله سودوا هذا مركوا إذن الله يا ما شاء الله يا فيسبوك، وإذن السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كبعد واحد ربعين أصول قلو هذا الذي حالي إن شاء الله يكسو بحي دولة الصومالية يوسردوبة أخريي ما شاء الله تبارك الله أيروا لبعض مامل قبلات أجوب حلانو كحريسان يعني واحد بذا واحد ولم بديدين إيش رودا سعين وما إيش صوص سعرين مركا أنا أرتوا أجاي شركة إنه واحد كيما هينين مر وراه رأسي أجاي وحلا رالي جري كلا نسوا معلنا وعليكم السلام سودو نسوا معلنا ما يعني إيكا جو أنت على رالي جري كلا وعلى رالي جلي كرا مركا نيكي شمس سودو نيكي سو مالي ني مادا ايكا قو انتا هاي على رالي جلي كرا لما رالي جلي كرانين او يعني اسيقم دان كلا او جنجيرو او شاشيو او شاقيو مركا هادو وحالا روا دولة سو مالي وحالا روا حالكي وحالا روا بارلمان كا سو مالي امد سو مالييد وحي جعيش هاي برا بلشد والا سعطا امد سو مالي دواقيد والا لسعدا ummad Soomaaliyeed hadalkeed waa la socda waxa la dawladda waxa la yahay baarlamaanka Soomaaliya anaka awl bu afduuba nagula haasta hadana ana shacabka Soomaaliyeed afduuba nagula haastay oo afduuba awl bu ku jirnay waxaan rabaa afduubka inaan ka baxno ilaaha naga bixiyay oo waxay shala saxiixeen maanta diideen marka waxa la yahay Ismaaciil soo dhawo marka waxa la yahay ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa dawladda waxaan u sheegaa dadka horta dhawaaqaysa dhageysato dadka dhawaaqaysa ha dhageysato baarlamaanka Soomaaliya ha fadhiisto oo qof iyo codki waaya la lama tuurin ha qofki iyo codkeeni ha noola soo celsho oo dalka u jeesto qof iyo cod marka waxa leeyahay intaasan ka codsaha ilaa shala anaka waxaan noola afduuba Axmed Dhuxuleesta iyo waxa leeyahay ninkaan kala Saciidani ayaa noola afduuba budlaan in dawlad isku maleeyso ana mar hore idin sheegay budlaan in dawlad isku maleeyso mar hore idin sheegay hadda shirkiyo dhahay wasiir dub waa burburiyay yani waa lagu kala taga dhahay ee hadana warqad kale inta kasoo daba saareen ay wax leeyeen waxa ka baxay aad u jeedeen shirki ma burburin ma yeelin kamila ma yaa tal shorto yaa tal shabeesha ani waxa alla yaabana waxa waaye shirkan shalay muqdisho waxay u tagen waxay ku leen dawladda ma aqoonsanin هدانا أقوسنين مع مقدسه كوجي هدانا أقوسنين مع مقدسه كوجي مركو حايدين لا يا دلك دت كان ودت ششية وشقية وكلمة ششية وطانا مركو على الدولة الصومالية وحن قعصها برلمان كذا مدحوينا رئيس الوزراء مامل قبل جد رأس وبرأسين وحلا يا هاي ومدة الصومالية دواخذها دقيسته ومدة الصومالية هاو دغ نغلات وخي حكومت وا امه الصوماليه امه الصوماليه وخي ربتا قف يو عد وخي ربتا ان شرعي غهر لا سو عيشو وان ورير مسخ ده دنان حمونتي مال ول بوالته نسولي مال ول بو حق لو ربي ور وا اوتن سوشيد وعاتر شيخ شريف اي نكل ليا عبد حاشي شيخ شريف يا عبد حاشي وعلي ري يا حس الشيخ سو درسود الشركه imaada aliyere wax raali gali lama arko wax walba waa looga tanusulay wax walba waa u sameysan halahan ka badax gel aad ayaa isheg maxaa yaani ma loo xayirnaa niman ay qaba jeeyo xaqay axmed oo wuxuu ahaay jirin ee kismaayo halka degmaha yaal degmo ka ayaa kismaayo ee waa kanaan saciidan dadkiisu uga haye maalin walbo ee dagaalka ku wadaano ay yaani ay ka soo horjeesteen marka waxa la niman ay ka baxa xaaladooda saasiin dadka xukumeen xaaladooda saasiin caawo inaad tirahad oliira waa xayirnaayna anaka ma jirto waxa la yahay dawladda Soomaaliya si degdeg ah ugu soo saarta akhbar hana ka soo saara ee baarlamaanka Soomaaliya asiga mas'uuliyad saaran tahay oo qof i codayna hanu cilso marka nimankan dubba waa aragta xasi sheekh waa habaaray hadda halka uu sirka warfaafada la dhaayna waa habaaray dubba ha habaarin dubbu ona ka adeegsanay dawladda Soomaaliya warfaafinta u yahay waa nin yacni Soomaalinimada ka go'antay waa nin u hadlo dawladda Soomaaliya haqiiqna marka hadii dubba lagu nacaayo idinka idin taala dubba hadaan nacdeen iska dhax aragteen warqada oo soo saarayo idinka idin taala dubba waa wasiirka Soomaaliya wasiirku oo dawladda federaalka waay oo warfaafinta
وأجره نقوله إنه صو صار وركة هذا الكين يلا شيجن وحميس قصص صارنا يلا شيجن إيه على قريه ورجاي ما أكن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وتضل ليا بيا هذا الكين معلو شجع قد كل قعدة بيقولوا ليه هاي مركض دبا أنا كأديك سنة أروى دور حل دبا هذا الكي سوا دور وردور حل هديدين دون تسرع سرع دب هذا الكيس وادور حل وادور حل هديدين دون تسرع دب هذا الكيس وادور حل هركي أو دبعي أسيو طالع أسرع دب هذا الكيس سوا دور حليها ديدين دون تسرع سرع وقويها الكان كصويف كصويف يا واكا ورسوغا وناجس أجيسا وقويها الكان كصويف كصويف يا واكا ورسوغا وناجس أجيس كريداني إنو دولار قاتا قاتا هداني إنو دولار قاتا دولار قاتا هو دالكا حا دالكيغا حراش يديدن يديدن داني إنو دولار سوقاتي سوقاتي دالكيغا حراش يديدن يا ديدن دانين او دولار سوقات دولار سوقات اي دالكيغا حراش يا ديدن يا ديدن دوبينا ليغا سودول سودول اي دالكلا حراش يا ديدن يا ديدن دوبينا ليغا سودول اي دولا اي دالك الله حراش يا ديد يا ديدان دوبينا ليغا سودولي ودولا دالك الله حراش يا ديد دولار غاتا هورتا دانين او دولار سوقات سوقات اي دالكيغا حراش يا ديد أديدان دلك الله حراش يا ديد مركو عليا داني إنه دولار سوقاتي ودلك حراش يا ديد مايا دبي اللي قصو دولي يا ديد مركو عليا هاي دتك الصوماليات دبو وحوايا وسيرك ورفاف انت الصوماليات وانين عتكره وهذا اللي يقاني وعوب كرايا ومركو أو كي نوفدي شاك ما حبلو حير ماري مركو نوفدي أسك إنه نوي ماذا من رونيت وعان وانا قصود دحيي ما شاء الله تبارك الله وحالي يا قفل بق ها بعرف انتو وحد بوركيس انا كوركيس وقرا حيسنا واسبنا واسبنا معو شيء قدونا دبا دوما شو استاغ وكو فرحنا الا ور او مهين انو ودان اغنا مرك وقوي نكان كسوي فكر وكور سغا وانا جس مال والبو تاغنا وركيس ان تاغنا كسوي فاي وقوي هلكان كسوي سوي فيا وان كور السوغا وانا جيسا وغوي هالكان كسوي سوي فيا دب هذا الكيس وادور وادور حلي هديدين دون تصرع دب هذا الكيس وادور وادور حلي هديدين دون تصرع هديدين ترينك اوات تغيي ترينك صوماليا تصرعها ليا دبوا ذلك زقفت ديدن مركوا عليا صوماليا هنولات صوماليا مركوا قولي سنورتا وعليا دولة صوماليا نوحاكا عطساد دتك الشعب كعطك يضهام قشن ورجيغ سولو وعليا دولة دولة دوحان رباء ان دتك الشعب كعطك يسي يقرال كيس يمبي براه بلشاد واحد كصعدو يدتك وحي جعلهم انت هذا الكري انت هذا شابو وحاليا دولة صوماليا شالي انك افضوبك نقولها اليها انك بتبادي الحمد لله شكري يا بتاق نعاوة وفرح سنها مانتا الحمد لله شكري هديبا كبحين قوانكي وفرح سنها وحان ربا مارك اني دولة سدك دلو اقول رواقضو
si degdega baarlamaanka u fadhiisto ee baarlamaanka dalka ka taliyo ee baarlamaanka dalka siyaasadiisa salka dhulka u dhigo. Siyaasadda walaacwalaacsa lama rabo, siyaasadda ina salka dhulka loo dhigo ee xaliimi yarey loo yeero ee waqtigay doorashadu ku qaban karto ku darshisa ma aho. Waqtigay doorashadu ku qaban karto intaasoo bilaad hadday dhahdo laba sano, hadday dhahdo ha la yiraaho ha loo ansixiyo labada sano qof iyo cod hanagu gaarsiiso, intaasaa leeyahay. Xataa saddex sano aan noqota deerta shaqo kuma liin anaga. Anaga waxaan nabadgelyo noo ah siyaasad casri oo xasiloon oo walwal iyo murug lahaynin. Waxaa xasiloonta yacni aan ku faraxsan, aan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa anaga wax kale ma rabno. Haddaan ahno shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa siyaasad xasilan oo salka dhulka u yaallo. Maana siyaasadan qasan ee walacwalac ee murugta nagu disha ma rabno. waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya waxaa ka codsahaa qalaas waa soo dhammaatay, tuugmo waa soo dhammaatay, baryo waa soo dhammaatay. Todoba bilood aaba la baryo aaa walaalayaalo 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 waxay sixixin maara looga la'yahay way diideen. Hadda haddana warqad kale horta Puntland horta waxaa la yiri taagteeda in la tuso waay Puntland waxay noqotay, waxaa maqli jiray kaada jidkeeda ka wareertay ay noqotay Puntland. Nimankan araja waxay noqdeen shalay waxay rabaan, shalay waxay dalka ugu arami jireen, shalay garoobu duuha yimaadaano garoobaa laga xukumaa oo madaxweyneyaashii horo xilkanka qaadayna oo muujina kugu kicihayna oo intaas lacagna sii oo waxaa siixina yeela oo anaka wax walba meeriyayno anaka doorashada saan yeelayno wax walba marka loo yeeli jiray sidiiay rabaan. Wacaliiro qof waxay u baratay u buqtaa caawa arajan waxay u bukaan ummadoodina waa u jeedaa mid haysato. Ummadoodu waad u jeedaa dadkoodii nin dadkiisa daryeeli waaye xamar ma daryeelayo, nin dadkiisa daryeeli waaye ee dadkiisa Puntland isku celi waaye ee isku hay waaye siciidani inuu xamar uu ku hadlo waaba ku qalad. Federaalka ay ku wardiyayaano ma rabaana sharuucdiisa inay raacaano, afka beerkiisa waaye. Waxay ku leeyihin federaalka waa lama taabtaan, federaalka lama taabtaan waaye ayee u hogaansan adigu horta u hogaansan federaalka shalay adaa keenta sax u hogaansan oo dekadaha soo wareeji oo lacagaha soo wareeji oo arrimaha dibadda soo wareeji oo soo wareeji duulista iyo hawada jasiida iyo garoomanka soo wareeji. Federaalka saasuu qabyaa, federaalku wuxuu qabyaa. Adiga waxaa leeba leedahay amniga inaad sugtid oo boolis samaysatid oo cashuur celin samaysid oo waxaa laga rabaa dekadaha iyo badaha iyo waxaan dhanba inay dowladda Soomaaliya xuduudaha iyo garoomanka dowladda iyo waxaasoo dhan inay qabsato ma ongelid. Waxaa leedahay maalin walba farool wuxuu ku wardiyaa anaka waxaan rabnaa federaal daarti idinka kasoo baxa, horto kasoo baxa sharuudiisa kasoo baxa oo dekadaha soo wareejiya oo dib woolon ka iska bixiyna soo wareejiya inta dekada ku taala soo wareejiya. Dekadii waa xaraashayna, wax walba waa gadahayna oo garoomadii waa gadahayna oo wax walba waa gadahayna. Haddana federaal aan rabnaa, haddana dowladda federaalka xaqayni ka rabnaa. Maxaa xaqiyo xaqi idinkini kulalahay soo ma celinin, federaalka uma hogaansan idin, shalay idinkaa keenteen. Waxaad isku moodin dowlad kale oo gooni oo Soomaali ka dhex samaysan, taas abadan dadkiini yaa diiday. Kubanigu hoos nool ayaa diideena Soomaalinimada ka go'on tahay, waxaa diideen hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaa diiday dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland, waxaa diiday dadka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan waa diiday. Federaal afka baarkiisa waa diideen, federaalka inaad si fiican ugu dhaqantiino inaad iska dhaaftiino. Waa hadda dowladda wuxuu qorqor idin yiri hadda idinka soo bixin qorqor, wuxuu idin yiray madaxweyneyaal hadii nala yiri madaxweyneyaalaha isku malayna maxamed cabdullaahi farmaajo meel hala istaagin uu yiray afcado wejigu ka saariya haddii madaxweyneyaal noogula yeero yiri hamoodin uu yiri abooda maxamed cabdullaahi farmaajo leeyahay mid lamida inaan leeyaho garbaha ka istaagin uu yiri ee waxaa leedihiin steedatiin steedka wixii laga rabo ku dhaqmahu yiri. Marka wixiigaa idin kala laayahay Soomaalina waxaa leeyahay haddii horta u afduubnaa mayso anaan dhahayo mana u afduubnaa doonto, waana dhammaatay. Baryo iyo tuugmo iyo walaalo iyo isku soo celcelis waa dhammaatay. Puntland habiibto, maya rabtaa tagtaa aragne. Arajan habiibto dadkeeda hadduu ka yeelayo, dadkeeda oo ku dhaqanay shacabka hadduu ka yeelayo. Nimankan arajan la baxeen ee tigreegu u shaqeeyey ee maskaxda wici loogu shubo weli haasto ee xataa isdhahayna tigree waa tageeye
ee wax idin hiilaaya ma lehe, shala waddanka shala soo ahay mehe, walaalayaalo a iska dhaafa xataa ma gartaano, aqligaas xataa kuma dhadhaqno. Waatan dadka habaarayaano ee ummaddii habaarayaano, ee hadalaa diblomaasiyadu ku fiicnaynin, hadalaa miidiyaha ku fiicnaynin, oo nin mas-uulu ku fiicnaynin kasoo yeerayo. Marka waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, ani waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, annaka ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ma tasheen, annaka arkin annaka shacabka u hadalno. Waxaan leeyahay shir degdeg ha qabtaano, waxaan ku faraxna ha kasoo saaraano doorashada meel ha loo jiheeyo. Hadda ka horna waa u sheegay jilacsanaan iyo walaalow walaalow iyo xukun jilacsan wax ma taro runta haddii laga warramo. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, dowladda Soomaaliyana waxaa ugu fadhinaa doorasho inay noo jiheyso, ayi makaan inay noo jiheyso. Tan waa lagu kala tagay, tanna aana kaaba rabna in lagu kala tago. Ummadda Soomaaliyeed waa ku farxday xalay hadda warkaas soo yeeray ee wax waliba diideen. Ummadda Soomaaliyeed farxad aa ka wada muuqata wejiyadooda. Ilaan waxaan rabnaa qof iyo cod, waxaan rabnaa inaad yacni codkeenu ku ciil baxno, waxaan rabnaa ninkaan jecelnaa inaad doorano, waxaan rabnaa ninaa beri la xisaabtami karna shacabka soo doortay afar oday ee baarlamaan wax layskugu soo gurbiyey inayna wax dooranin. Waxaan rabnaa wiilka Soomaaliyeed inuu wax doorto, hooyo Soomaaliyeed inay wax doorato, qof walba oo qaangaari inay wax dooratay rabtaa. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya israacato, isheeda waa soo baxday, maaraadna wuxuu naga qaaday ma leh, Kenyanaba iska dhaafa xagga sooma dhaafo. Marka waxaa leeyahay dadkoo gumaysigu u shaqeeyow, aqliginii ta shaqeeyo waa idinkala raayay, waad u jeediin dhulka idigula jiiday oo ummaddiiyaa idiin nacday, oo sharaf malihidiino oo wanaag malihidiino oo waxaa leediin malaho, oo waxaa leediin malaho. Ummaddii dhanaan igu yaqyaqsatay, ummadda dhanaan idin dayi karin. Facebooka hadda soo gashiino waryaaqayo kumidiinida ma akhrisiin miya yaable, facebooka hadda soo gashiino anigoo ahaynu qoftaas nacayo kumidigooda haddaa akhriso, iyo waxa la dhahayo iyo caayida iyo habaarka war ummaddii baabaka niiki raasatee walaalayaalow siyaasad xabad kama ogodi, kuwa musharixiinta la dhahayo iyo labadaa nino ee hadda ee maamul goboleedyadu isku sheegaya sida idinla kiraasada hadda ogtiin, maba hadlin laheedeen yacyaxa malaho oo dhiig malaho oo xanaaq malaho oo waa wada gorof, waa gorof xaaran oo waxaa yacni hal xataa oo xasaasa lahaynadiin xasaas dhan malihidiin. Ummadda Soomaaliyeedo dhan waa idin fiirsay, waxay idin leeda walaalayaalow saan idigu ma haboonoo saan yeesho, waakan waa soo taagantihiin. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, dubana waxaa leeyahay salaana u saaraya, waxaa leeyahay dubo waqooyi sharcada waqooyi nooga timi, waqooyi wilkan kasoo wifaagoor waa ka warsugaa wanaagiisa. Yacni marka hadaladaada arko adigoo media dhex socda arko, hal hore xataa aadoo iska dhegaystaa, ilaan cod kor oo cod kar ha tahay, ilaahayna ha ku caafiyo, ilaahayna cumriga ha kuu dheereeyo. Ninka habaarayo habaar ku kari maysiin, habaar haqlaabana wax ma qabta, idinkaba habaarka idin karaya, idinku idinku laabaha habaarka habaaraysiino, insha allah idinka godka nigula cadaabaya insha allah bidnillahi kariin. Mana taaba dubana mujeeda ummada Soomaaliyeed oo matala, shanta Soomaaliyeed oo matala, waa wasiir Soomaaliyeed ma waa wasiir goboleed, waa wasiir Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed oo matalo. Marka waa ka warsugaa wanaagiisa, kasoo wiifay waqooyi halkan, kasoo wiifaya waa ka warsuga wanaagiisa waqooyi halkan, kasoo wiifsoo wiifaya duba hadalkii sawaadur xule hadii idine doonta soo raace, duba hadalkii sawaadur xule waadur xule duba hadalkii sawaadur xule dolar soo qaatay dani inowdo lar soo qaatay dalkan la aryaadidana dalkayga xara shayaadida adidana dani inowdo lar soo qaat soo qaata dalka la xara shayaadida yaadidana dubeyna leega soo dule egay soo duula dalkayga laxa dalka la xara shayaadida yaadidana dubeyna leega soo dule
دولا دلك الله حراش يا ديد دلك انا مرك دبي انا قال سو دولا الى سو دبي وحنا نوض دني دني علولي يا نوض مرك هلكاس نو وحنا نوض احمد احمد وانا حد و خو حراش و ما هلكس ما واسطه انت كلا صومالي وي براروقتي بدلنا مرك وحا لا ربا شعبك بدلنا وحا لا ربا ولا ليالو ارنت سقطت و وجديد وعالير و باهان هاي باهال القمعنو انت كبدن صبر waa dhamaaday heer budlaano waxa idin leeyahay ha inta ha sugin dawladda Soomaaliya kaligeed ha sugin ina dawladda kaligeed yani wax idin qabato waxa idin leeyahay war gacmiin inta iska qaadiin shacab dadkiin oo dhalinyaradtiin oo Soomaalitiin oo waxaatiin ilaahay ku masamadarnaade ciidan iyo shacabtiin war inta iska kalmaysatiin arigan iska biciya arigan waxa idin haysa mal arigan waqtigeed waa dhamaaday wixii la isku sabab jir waa dhamaatay warbaahintu wixii la isku mar jiray hal warbaahin jir jirto waa dhamaatay oo media dhan waa loo wada jeeda oo alaykum salaam oo dalka dhan waa loo jeeda oo hooshu say u socoto waa loo jeeda oo wax walba waa la fiirsada waxa leeyahay dadka reer budlan waxa leeyahay walaalayaalo waxa idin leeyahay dadkii oo hoggaanka idin ahay waa ujeedin dadkii maanta dugsiyeysan waa ujeedin dadkii maanta dhahaysan waa ujeedin marka waxa idin leeyahay dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxa leeyahay war waxa idin leeyahay walaalayaalo waxa idin leeyahay dibka iska dulqaada oo dhibaatada iska dulqaada oo gobanimo gobanimo diblaan lagu ma dheefsado gobanimo aan taagana maanta harbi aan taaganahay oo shashaya la dagaalamayno oo shashaya halka la shaqeeya la dagaalamayno Soomaaliye waxa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed ee budlaan ku dhaqan waxa leeyahay war dhibaatada iska dulqaada iska dulqaada waad u jeedi caaytan ka socdo waad u jeedin ee maamulada kale wixii maanta arigant idii u gaamaysa leeyin ninkii wasiir dumbaay waad u jeedin hawaarka ka dhacay xasu shiqo hawaarta ma arkay kokolo si hawaarta ma u jeeda waxa leh hawaarku ma kartiino dubbo dubbaadalkiisu waa duur xul waay hadiidina doonto soo raac waay hadiidina doonto soo raac dubba hadalkiisu waa duur xul وادور حولي هديدين دون تصرع تراك واسعي دون تن صوماليو دون اكو ادل صرع دون تواجهي ستي شريع والو فري من صلابة دون تو إلا برواق اي كتكتو صومالابة دون تو ودنك برواق وقاليا وعو قلا كلا الدنبين وعليكم السلام وعو قاليا nabadgelyo wuxuu galaya umada qeyraadkeeda inay ku faraxdo umada inay nabadgelyadeeda ku faraxdo marka waxaa leeyahay ninka diidano doonta soo raac hada soo raac weesana waa ku salfeen ara Soomaaliya saas ku sabarime sa Soomaaliya yey ku salfan seefta soo sig ninka Soomaali ka soo horjeeda Soomaali saas ku sabarime sa Soomaaliya yey ku salfan seefta soo siiban soo siiba saas ku sabarime sa Soomaaliya yey ku salfan seefta soo siiban saas ku sabarime sa Soomaali marka saan ku sabarime sa Soomaali ee seefta siiban yey idin salfan dadka aanu calaaya oo shashaya u shaqeeyo Soomaaliya way soo kacday mana naqad doonto mana laabad doonto waxa leeyahay seeftan iyo idii salfan marka waxa idin leeyahay ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajane haba ku sirmin ninkaas waa nin ruqcaday waa nin siyaasi marka ha ku sirmina wax walba ka tan waa idin karaa sarkaal weyne ha ku sirmi waa sarkaal weyne Arweena sirq wallo bowa kasiba hoy ha ku sirmi wa sarkaal weyn marka maxamed aan ka garab taagan sirq walbo u dhigtiino dhibaato walbo rabtiino go'aan walbo keentiino waa ka hoos baxaya ilaan waa ogga awlow kasiba raad dhigta ba waxa wadiin ina shashay u shaqeysiin sida niilal maareeyo sida sirqda niigulu soo rido sida godka ugu soo dhacdiina sida baadalka u wadiino mar horo ha ku sirmin ninka waa sarkaal weyn anaad ii sheegay sarkaal weyn ha ku sirmi waa sarkaal weyn oo sirq walbo waa kasiba ibaa hoy sirtaad wadiin waa
كسيبها هويها كسر منها سركال وين مرق معانا عبد الله يا فرماجة جوا سركال وين هكسر منها مرق وعادي لا يا دتك دولار كصاغت إذا كذا يبشي إيه دولك يبشي دولار كيو إذا كي وعلي رمرود وعمرك جوي مرور كيسي كذا بنتا إذا كي إذا كذا بنتا أنا كشقوق من برج دم دم كصاغ هذا تن إيه وح صاغ هذا تن وح لأنت العتاب يسين اللي أو يسين أو إذا تلو سرد وهبارسين وهالكاس إذا كي إذا تلا إذا كا أنا وعرفنا أقانا الواحة أنت مصبر اللي تمر ضبط إني قلتهم يا وأقانا عسني ما ده يا كلب يا حمار يا يعني للي يا فرس النهر يا حيوان هذه للي وأوك هانيك وعور إنك إنك وابر أسأل قرصو وعيني لا داعي وأوك هاي يا نبلة صغيرة لقلي يا حيوان لقلي فمي مرك وعدي لا داعي وأنا أوريك شغل هذه للي وما له والبا أنت لو سأل يا حبيبي أنا أسوي أنا قربت كل شيء أنا سويت تسوديس وحوا قرنو بسناتا شو سويت يا حيوان اللي ليا وحا كودر صداوة اذي اللي مرك انا قربت كل شيء وانا ماطي انا قربت كل شيء وانا ماطي هذا تلقين بنقال عمل انا وادلي سينو وقا مقطع يا حبيبي يا مراد انا قربت كل شيء وانا ماطي مرك مرك حتى وعادي تالا اه شقضة اذين ترسل لي انا وريك شغلة لي انا كف على وجهي قال لي وجهي كان قاعد اربع علم فهمي ارجع ارجع واحد ماطي اذا كنت بقال عمل ورا مثلا انت وعدنا يا مرا يا حبيبي مرا انا قربت كل شيء والله قربت كل شيء وين فلوس وين جرت انا والله بقال عمل انا دين واد لدين مركز عليه والله تاخرين هذا في مارات كلها وادي سوى أرجع أني اللي جري ترحاب على راسك ترحاب على عين أني اللي جري وأنا اللي ترحب جري وإذا لا ترحب جري هذا سوى عين لي يا حيوان سو سويتي سو سويت وين شغلك أنت نسيت شغلك حق الولاية ما نسيت ولا أنا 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 سوي سيني أنا ما نسيت والله أنا ما أقدر والله أنا مرة تقوى هذا الجس مال مرة قوة وأنا خايفة وأنا قف نفسي أنا دايز وأوقع بنقال عمل وهذا اللي مرك أنا خايف نفسي والله جس مال مرة بالقوة سويت كذا أكو جريسين هذا وعدايز وأوقع سيدي بنقال يا وهذا اللي وهذا العربي قصف يعني فصيح وما تغني مكتب مركز علي والله قصة مالي والله قعباد قش قصة مالي إلى وربي نقبة إلى وربي عيدا مدينة نقبة إلى ودلي يرضينا نور والله وعدي زنو أقا تلافن قوة وعدي زنو مركز نيلسة أنا والله ما أقدر والله أنا خايف نفسي وأخايف جس مال و ورقة هرم عاد يوعو قرقر الذين وأقهن مرقو على الذي جس صومالي وعلب عن فهد يو فهد يرموك ده عربي هرب عدك فهد يقول ده والله خايف من كذا مركا وحوايو وحد يسين وقع هذا مرقو عادين لله يعني ها إذا ضيعت الشغل أنا وريك شغل قال لي كف على وجهك قال لي سيدي عينك المال ربعها مركا ربعها شنو مراتك وديار قروبة عرب ربع شدة وديار جرو مركو عادين لا واحد لا طها نمبو واك حاجة يا إيه واحد لا يا سومالي واحد لا ورت ما شاء الله تبارك الله إيه وان قولي سنة قول يرت واحد والبوك قولي سنة نما كان أبا إيش أشياء يا وشقيان أبا ميدو مشرحين هلا بحانو أبا كوا الله وضع ما مل قولة هذا وحدة ما ولا جرعي جيش كينا سومالي وأركت أدونك وعذرضه يوربانتو وين وحكة قرآن marka soomaali wa soo noqday libaaxi afrika wa soo noqday asad asad afriqiya ay yareen waqti hada al asad afriqiya haye marka libaaxi afrika wa soo noqday marka waxa leeyahay maradna wuxuu ku xun yahay intaas waaye soomaaliya soo laabatay awadkiisa marka waa la leeyahay dalka anaka kale dalkeyga barwaaqadiisa
ودالكيغا برواها غادي هيسان دول مراهايا انقل مودوغو دوغا دالها جيدا روهور تاهيشي الدنيا ذا دارا ريسو هو عنداريه نجيرين الدنيا ذا دارا ريسو هو عنداريه نجيرين إبب وبوسا سبالد وهينا بلعها ضبر وها غتال إبارا ويا بورانو هو عبر وها غتال وبلا ويا بورانو هو عبر وها غتال إبوسا سبالد وهينا بلعها ضبر وها غتال أمبول شادا يسكوسو بعضو هو أمبالا هيا جيرن إبيدا وبوها لبارا هاو باروا قتال أمبول شادا يسكوسو بعضا هاو بالا هيا جيرن يعني دالك أو بول شادا راب كمر كود إنك سو هربادية أو حوالا دقتاهي bulshada marka roobka do'o ee xoolaha dararaana ee barwaaqada taalo habeenkii inta la isku soo baxo dhalinyaradu isku soo baxdo oo cayaaraha la turto oo farxad muhaajirin ee nabadgelyo jirto waxa dadka isku dirwaaxa roobkana waaba imaaha marka la heshiiyo hadda waa aragta gada marka la heshiiyey ee ummadda calaasha isku furatay ee iscafisay ma hadda gada waa aragta roobka hadda ka daay nimcada ka dhacdo waa aragteen ماشاء الله تبارك الله الله أسياديو رب الله كينو برواقة الله كينو وحوى أمد قلبك مركو سوف إلهي قلبك دال عدا قلبك دال عدا أني أذيك حتى وح أسكو قمنو إلهي وعراء عيدة ماشا سرابك دي ماي مركو أمد هدي قلبك أسكو فرتو إنا بتقلية تمادو إسو مالي دي إسجعلاتو وإنا بتقلية دي لغا وضا الشقيو أو برواقة انت كدعدو إحوالها الدرارانو oo barbaarta caweeskoodii iyo ciyaartooda tuntaano allah allah ficnaan badanaa ilaahu rabbiyow ilaahu na gaarsiiya rabbil caalamiin ilaahu na gaarsii ilaahu barwaaqadaas na gaarsii insha allah bidnillaahi kariin ilaahu ummadaynana qalbiga isku furata ummadayna soomaaliyeed waxaa ku cusa walaalayaalow adduunku waa laga tagayaa qof walba qalbigeeda saafi ha ka dhigto qof walba heer hebal ha iska dhaafto qof walba saa adigu dadku ku hagaajin laheed war ku fikir oo ummadda soomaaliyeed geeskaada ka qabo oo wax ma qaban kartid hadhiin oo afka ka baraaruuji oo gacanta ka baraaruuji oo dalkii dhis oo wanaag lagaaga daydo wanaag waa lagaaga dayaha wanaag hadaa wadid waa lagugu dayaha wanaag fal oo ilaahayna barwaaqadaas allahna gaarsiiyo ilaahay waxaan ka baryaa diirinku isku soo fooriyo dareen isku sheegnay diirinku isku soo fooriyo diirinka markuu roobka da'o yacni shimbir bi waaye شمبر بو او يرتيس يعني صوت كيس صوت قرح بس وديل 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 ودغيس جرى مركي برواق هذا جرت يعني هود كو كجو يعني كو جريا ملا او خولا غورتد او لوك برواق تعالو وا كلا فوفا مركو كلا فوف وا دميا هلبا ميلو ادا مرك غلطي عسرك انت اسكو صوبو او ديل وديل وديل اسكو يمادو waa dhageysan jirna waa jeclaa jirna marka sida turumbada ma aragtay oo waxa loo yeeray camal u yeeraa marka kaasaa la yiraa diinanka isku soo fooriyo dareen isku sheegin ilaahay naga dhigo marka waa lagu ducoystaa diinanka isku soo fooriyay ee dareen isku sheegin ilaahay naga dhigo ummadda soomaaliyeed dal iyo dibad ma joogto ayadoo nabad qabto ayadoo isjecel allah isku keeno waxaa leeyahay barwaaqo wadaana noo horjoogo maxamed barwaaqo wadaan dhahaa barwaaqo wado ilaahay digno soo siiye qabiilna malihi wuxuu rabiyana ma jirto wuxuu waa soomaalinimo marka anaga geesteyna aan qabano geesteyna aan qabano maxamed cabdullaahi farmaajo geeska ka ay geeska labaad aan anaga naqano garabkiis iyo gaashaankiis aan naqano marka maxamed buraaqa qabo waay maxamed adaa mihiino ee waay mahiino ee maxamed adaa mahiino ino no milki say ma tadahays ahayso maxamed ada mahino ino no milki say ma tadahays
مرق ما تضو هاي نوضر يلا إن شاء الله بإذن الله كريم وعد ما نومن مذوبن إلى أنا قد حسارة قوشن واتمت وأوجد حق درا إن إنا سعنا نمك حق درا ذو وضان مالو والففشل يا نبي نباتو يولع والبهار كو أبور ما وأوجد صومالي أنا هنولات وإذن سلام يا شقا كجراء وحايدين لها صباح الغير مركو حايدين لها يا صومالي إنو سدعو يو دادك صومالي دو حقا عدسا دعا ذا إنا نسدعو سينو oo ducadu waxa waaye intaanba waxan ku soo gaarno umada Soomaalida ku soo gaarto waa ducada umada Soomaalida waxay ku soo gaarto waa duco ducadaha umaleeynin dheedhel ka dhigina dheedhel ma aha ducada waxa waaye geeska ugu xoog badan ducada no soo badiya ilaahay inuu Soomaali nabad gali ka dhig ilaahay wixii xun inuu naga dhaxsaaro wixii dib nagu wato hadduu ilaahay hadii la doono ilaahay inuu soo hadii hadduu la doonin ilaahay waxaan ka baryeynaa fashil iyo dib iyo ceeb allah u daw marsho ilaahay inaan naga dhaxbaxsho Soomaaliina ha guuleysato waa idin salaam qof walba wanaag ha faafiso qof walba wanaag ha faafisid adigu waa lagu dayaa ani hadda mujada media 2 sano ku jira wallahi inta ugu dayato waxa arka dad xun oo soo ilaahay soo hadeeyay ee sharci tamay ee marka la hadlay oo qofta haday caysata aniga caay ugu ma jabaa waxa la walaal ma bagtaa ani Soomaaliyana adigana Soomaaliyatay raaliya leedahay maxay ugu ahay gabar kula dhalatay oo kugu dhigo kugu dhaqane maxay ugu ahay asiga qofta iska qabos aniga maxay ugu ahay walaalkay maxaa aniga oo ugu aflagaadahay aniga gabar Soomaaliyeeda hadda caysa hooyada oo caysanahay hadda caysa walaasha oo caysa ahay marka waxaan irahaa Soomaaliye marka qoftu waa la qanciya hadda ku soo wacday hadda walaal boqol oo ay caaysa qanciye oo saaxibnaan hadda saaxibnaan ee maalo walba ilaahay siyaasadda xagee maray hadda tiraas qofta nacla kugu taale war yaan ma adi caay kartaa balo oo xana aqdid wala garay xana mal xana qow ani maalo walba waa leecaya saane u taala kane u taala kumidigaaga hadda akhrisid ana maskaxda ku xanuunays dadka qodis u cusu qoraay maxaan dhahaa marka hataa luuqaanu tuu gala waxa ay rahaa hay walaalow ani adiga walaalana Soomaaliyana waa kala raali dugnaa karnaa ana farmaajo taageer karaa annu mucaaradka taageer kartaa maxaa isku caahayna abowo biri kama la farmaajo waa tagi karaa mucaaradku waa tagi karaa dalka anaka wadale kala ma guurno maxaa isku caahayna marka qof walba qofta aragta waaniso marka waa idin salaamayaa Soomaaliyana guuleysto wa calaykum salaam wa raxmatullaahi wa barakaatuh.